وأدرن رنتي أرجيك حلوه آدي آد رنتي ويا بولوي تيجانا دا بريك الساحل تيجانا بلارن أو رنتي وحوي أن وربحين تلاقي سو دياري وحي توسيس رنتي وحوي دا أدي غلانت مش أكتر تا أن كارهان وسارد عافمات كوحرتشين يعني أرنت رنتي وحوي وربحين تلاقي جون أركين بس دو نخسر بدن أي دتك أجرمد أفيدن دوانا عافمات ولي بس أمريكا سيا وقصب ودستور إنه أديك عافمات وحكومة واجب كسرية أما الدولة دمت السومالي أنا واجب كطاي إن ملك استعادك عافمات يعني دمان دي مسؤولين تاع قبل الساحل نو حيي غنا رنتي واجب كسرية يعني أرنت رنتي وحوي جواب دق دق كبحيان een waa jirtaa midyo inay adduunkaasi yihiin dad kaf wadaraan iyo dhibaato jirto wadarkiisana waxay raadeen isgaarsiinto kaliya een waxa weeyaan 13 soo socona gaar ahaan golaal laftirkiisa waxaan soo jeedinayaa een gudiga arrimaha bulshada in arintaa warbixin taa ay dhageystaan aanay runtii waxa weeyaa dabagal ku sameeyay marka waxa weeyaa waa arin qasaba in dadka ay adeeg caafimaad gaadho een gaar ahaan dadka maanta waxiga weydiisay bariga saaxil ku nool ee runtii aan warbixinta moogtay waxa weeye aadkii aadka khatarta badan runtii waxa weeyaan waa dhulka u baahan in gargaar weyn loo fidiyo adduunyo aakhirana ajirka lagaga helayo ka hadalkooda iyo wax ka qabashadooda labadaba xiliman jamaal cali aadan jaho kamida mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu si adag uga hadlay qeyl dhan ka soo yeedhay dad shacab oo ku nool bariga gobolka saaxil kuwaasi oo sheegay in dhibaato ay ka haysato dhinacyada adeega caafimaadka iyo sidoo kale isgaarsiinta waxaanu fariin u diray wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee dalka xalay baan daawaday warbixinta waa warbixin runtii laga naxalayayd runtii waxa weeyaan oo xaalad caafimaad darro oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad runtii waxa weeyaan deegaanada bariga saaxil deegaano ballaaran oo runtii waxa weeyaan warbixinta laga soo diyaariyay waxay tusaysay runtii waxa weeyaan deegaanada meesha ka jirta waxa weena ay tahay in arintaa runtii waxa weeyaan cid kasta oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay arintaa inay runtii waxa weeye ay arintaas si weyn uga hawlgasho arintaa waxna laga qabto oo sida ugu dhaqsaha badan arintaa wax looga qabto soo jeedinaya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxa rajaynayaa inay arintaa runtii waxa weeye warbixinta ayaguna arkeen ay runtii waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan ay dadka gurmad u fidin doonaan caafimaad adeegyada caafimaadkana halka la gaarsiin doono waliba si emergency ah iyo hay'adaha la shaqeeya cid kasta runtii waxa weeye ku shaqalay arintaa waxa soo jeedinaya inay wax laga qabto waa arin runtii waxa weeye aan dee magaranaysa in la sii eegan karin sidoo kale dhammaan dee mas'uuliyiinta gobolka saaxil na waxa iyagana runtii waajib ka saaran yahay inay arintaa runtii waxa weeye jawaab degdeg ah ka bixiyaan waa jirtaa midyo inay adduunkaasi yihiin dad kaf wadaraan iyo dhibaato jirto wadarkiisana waxay raadeen isgaarsiinto kaliya waxa weeyaan 13 soo soconaa marka runtii aniga wuxuu yahay runtii waxa weeyaan dee waajibkayga saaran inaan dee tilmaano oo aanu dee runtii waxa weeyaan gaar ahaan golaal laftirkiisa waxaan soo jeedinayaa gudiga arrimaha bulshada inay arintaa warbixin taa ay dhageystaan aanay runtii waxa weeye dabagal ku sameeyaan xiliban adeegyada caafimaadku waa adeegyada aasaasiga waliba hooyada iyo dhallaanka meelaha lagula tacaalayo marka waliba dee meeshaas xeebtahay oo kulushahay oo in aan adeegyada aasaasiga dadkaasi aanay haysanin 23 sannadood Soomaaliland jirtay waliba ay saaxilnaa u sheegay inay berber u jirto meesha ay ka tirsan yihiin 150 km bal dareen noocee sameynaysa waa dareen laga naxay waa dareen argagaxa wali weeyo runtii waa dareen runtii argagaxa leh oo aad iyo aad runtii u yaab leh weeyo 23 sano waxay ahayd haday doonaan bal adeegyadu marna waxaa jira marra adeeggu waxa la yiraahdaa inuu dalka wada gaaray baa la yiraahdaa marra inuu isagoo wada gaaray oo kuwaala tilay marka innaga bal mid kuwaala tilo oo standard haba joogay weli adeegyadii baan fidsanayn oo aan baaxadoodii aan fidsanayn marka runtii iyadoo ay jirto waxyaabo badan sabab oo kale ay jiraan oo runtii caqabad ku ah haddana arrimahaasoo kale waxay ahayd excuse marna uma samayn karno marna cudurdaar uma samayn karno waxaynu leenahay waa maasti qof kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland jooga waa qasab waa dastuur xeerar badan baa qeexaya dastuurka qeexaya inuu adeeg caafimaad uu xukuumadda waajib ku saaran yahay ama dowladnimada Soomaaliland ay waajib ku tahay in meel kasta ay adeeg caafimaad hesho marka waxa weeyaan arrintaa waa in laga ololeeya laga shaqeeya oo la iska kaashadaa oo golayaasha qaranku iska kaashadaan oo wasaaradda caafimaadka wixii ay iyadu qudheedu dee ay sheegtaa wixii aan awooddeed ahayn lala kaashadaa qaran isku si guud magaranaysa arintaa dee loo siiya ihtimaam loo siiya marka waxa weeye waa arin qasaba in dadka ay adeeg caafimaad gaadho gaar ahaan dadka maanta waxiga weydiisay bariga saaxil ku nool runtii warbixinta moogtay waxa weeye aadkii aadka khatarta badan runtii waxa weeyaan cid kastaana inay ka hadasho waxaan insaannimada iyo moogtay bilaadanimadu
وحدلك أباهانين كرجال وين لفظيو الدنيا آخر أنا أشرك اللي جهله أيه كهاد الكودة يوحك قبشدو تبع لا بضبع وأنا واحد ما دحده ضدنا كده أنا كم بتكلم أيدو واجب إن أرمى سكر لقاه لو إحنا لقاقبتها وواجب ويا إسكارسين تقول حلو بس شيء إني دبعتك هاي سطح ومرك قارقو صدق عشان يوسع عنيان ولا كورا أنت إسكارسين تقول ده واحد يقولوا دوسوا شدين لها الشركة ده واحد نسوا شدين لا يقولنا ده لا يقول الشركة ده جناسيب ديني جارسيا بجناسيو اللي دد بتشوجي ونسوا شدين يقولنا يا رنتا رنتا حوي سوني نرنتا لقوا ده شقيا رنتا حوي سوني لقوا ده شقيا ده كاسين إسكارسين حق ويليهن بيان نظيفين هلا الحق ويليهن عف ما دين هلا الحق ويليهن دمان نلش أساس جا وحبرش ذين هلا نلش أردن حق ويليهن قيبه ذكر دوني أساس جا هلا ويسي ونولادان تدك كلا سومال لان يدك كلا عالم كوا سيدي ونولينا ونولادان حق ويولي إبراهيم شوكر سي بي آي تي في حرقيسة وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي غدا نمانية ديت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي غز غاسين تا أكو سور تقرينا يعينا سوماليا قيمة جوك سوغل كرتير وفي أب كلا سودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا